كسوعدو حكومة الصومالي لان وي كميد هايين وسير كاشان ديكا قدوميها بانكا دحي اجا اسمها قودي وسارة مالية دا اجا اسمها بانكا دحي قدوميها قبل كسلل برسابك قبل كاوضل دوقة ديكمد السيلا ايا ما انت سوود جيلا حدك وغاتشرا مشاريع اهر مرنة دو حكومة كفولي سي قبل كسلل مشاريع هاسا يا واحد كميدا تسمها لانتا بانكي كسيلا اسمها حرونت حسابيها قودي قبل كسلل تسمها هنكر كبدي عذاها كستن كسيلا اسمها لانت بوليت كلو يعدو يمشين عصري اهو لغو سوكر ديه كستن كلو يعدو وغو هرينو وحمادا شكاها لدو قد دقمد سيلا وضيال مسولي وحين يسوط ويين وحقبت كحكومة ويكفو ليسي قبل كسلل لما انتين آيات بان ايدي كسو دوين يا دقمد ودقمديني كسو دوين يعني دلين هاي ايدي كوا مانتا وحقبت كي وغو بلادنا ابيت ay dawladdu ka fulisay idinkoo soo dhaweeyay annagu idinku soo dhaweeyayna soo dhawaadayaan idin leenahay haddana mashaariicdii ay dawladdu fulisay annagu idinku soo dhaweeyayna ugana mahadnaqayna siyaasadda madaxweynaha maanta waxa noo farxad ah inoo mashaariicdii ugu badnay ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Sayla la noo furayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waa mashaariicdii ugu badnayd ee laga hirgeliyo degmada Sayla kabacdi inta kabacdi xafladan maanta u fadhino waa baanka Sayla baanka Sayla waa caalamka ayuu ka mid yahay baanka caalamka ayuu ka mid noqday waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyay iyo sida loo wanaajiyay waxaad moodaysaa baanankii caalamka ayaad moodaysaa waxaan leenahay guddoomiye waad asibtay waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo suurtageliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay waxaan la soo shaqeeyay horta saddex madaxweyne waa madaxweynihii ugu horreeyay mashaariicinta la eeg gobolkan ka qabta martida sharafta leh yaan soo dhaweynaa waxaan nagu soo dhaweynaa qalbi furan waxaan nagu soo dhaweynaa gacmo furan waxaan nagu soo dhaweynaa waddankiinii waxaan leenahay soo dhawaada waxaan maxay maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay gobolka Saylal degmada Saylac madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynayaashii hore waxaa maanta la furayaa afar mashaariic saddex mashaariic ah oo dowladda dhexe ah anigoo ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta gobolka anigoo ku hadlaya afkii degmada waxaan soo dhaweynayaa wafdiga qiimaha faraha badan leh ee halkan maanta inoo jooga marka runtii maanta aniga waxaa ii farxada iyadoo aan gobolkan ku hoggaamiyo siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dalka ku hoggaaminayo aan gobolkan u qaabilsanahay in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Soomaaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga mas-uuliyiintiisa ee uu guddoomiyaha horkacayo inay nala simaan Soomaaliland waxaa kaloo farxadno ah in maanta halkan nala joogo hagaasimihii guud hagaasimo baadin oo isaguna mashaariic ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu gobolka ka filisay xadhigga ka jarayo oo ay ka mid tahay hangarka weyn aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo xafiiska xisaabiyaha iyo saldhiga ay u dhiseen bileyska loo yaacdo wasaaradda maaliyaddu intaaba maanta inuu isaguna xarigga ka jaro oo iyadna gobolka usoo korodhay hagaasimaha aad baan usoo dhaweeyay farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan daahfurka mashaariicda ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wakiilka uga yihiin guddoomiyaha baanka agaasimaha baanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda
oo ay maanta halkan ka fulinayaan oo reer Seela reer Selal oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixa Cabdi farxad bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xarig furkooga iyo sida sharafta leh ee maanta ay reer Seela ugu faraxsan yihiin xukuumadii ugu horeysay ee maanta mashaariic u hirgelisa inay xaqan ka amaanaan oo ay mudan tahay waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladan loogu talagalay in lagu furo mashaariicdan faraha badan ee xukuumaddu ay ka fulisay degmada Seela gaar ahaan panka dhexe kulli siyaasadda xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyneena sharafta leh mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa number 1 ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo goobaha dhaqaale ee xukuumaduna la gaarsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo marka maanta in la soo gaarsiiyo degmadan Seela waxa ugu badan ee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobii dhaqaalaha day noqoto wasaaradda maaliyadda iyo day noqoto banka dhexaba sharaf ay noo tahay inaan kala soo qayb galno mashaariicda horumarineed ee xariga laga jiray gobolka oo u baahnaa intan iyo in ka badanba banka gudoomiyaha banka agaasimaha guud iyo madaxda kale ee banka aad bay uga mahadnaqaynaa dhismaha aad u qurux badan baa laga sameeyey maaliyaddu sida laydin sheegay saddex mashruuc bay maanta furi doontaa oo ah hangarka weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey loo yacdo saddexdaba insha allah waa la furi doonaa mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen ood ka warhayseen kastamka ashaawa aragteen dhismihiisa waa kastam ka qurux badan ka Seela sida dhismihiisuyaal madaxweynihiina waxa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Dr. Cali Cabdillaahi Daahir waxana hadalku uga dambeeyay wasiirka wasaaradda gaashaadhigga Soomaaliland Dr. Roble Muuse Cabdi waxana goobta ka sheegeen runtii haddaanu nahay mashaariic badan baa la furayaa qaar dambana waa la furi doonaa sida agaasimaha guud ee maaliyaddu sheegay iyo agaasimaha guud ee bankuna waxa weeye qaybtii maaliyadda baanu iminka furaynay qaybihii kalena insha allah way noo soo socdaan runtii banka dhexe laantiisan 79kii baa la furay oo markii dibudhiskii dalka walaamii u rureeyey ee la dhisay annagu banka dhexe haddaan ka hadlo aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwa aanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka banka waa laanta Seela iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doono oo runtii laba laamood oo aad iyo aad u waaweyn ahaa muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib wanaag laakiin Seela ilaahay waa inoo dhammaystiro weynaga maanta u joogna maaha oo keliyana laanta banka insha allah wixii kale horumarana diyaar baan u nahay inaan ka soo qayb galno xafladda waxqabadka iyo qorsheynta sanadka oo lagu soo bandhigayo in wadaha laga rago maanta beji cusub oo kale usoo kordhay Seela oo in mashaariic intaa leeg laga daah furo ama xadhiga laga jaro horta waa mahadnaq ilaahay aan jeedinayno marka waxay farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah deegaanka kasoo jeeda oo iyadoo mas'uuliyad igu cusub tahay haddana aan ka soo qayb galo xafladdan xadhiga jarka inaan mar labaad deegaankayga aan ka soo qayb galo waa runtii wax farxad aad ii weyn waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala intaa iyo in ka sii balanba inaynu socon doono oo hore u socon doono wax badan qaban doono waa haddii xaggiina laga helo gacmo isqabsi wadajir nin wax haysta wax loogu daraa markaad idinku la timaadaan nabadgelyada iyo cashuur bixinta iyo hor u socodka ka muusiyad ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan damaanad qaadi doonaa inaan annaguna insha allah inta nagaga beegan aan geed gaaban iyo geed dheerba fuuli doono gacmahana isu qabsan doono annaguna sida ugu macquulsan ee mas-uuliyad saarantayna aan ugu adeegno Cabdirasaaw Cumar Micadowliyo Telefishinka CBA Seela. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا
كاسو حواري سوكا غولا هين و غوشي و ايشا بلكتيدا انتو سوغو لنايو هذا البقم هاجر لايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها يو اونلاين جيمسكا هدبا محمل سوغو شغوري غاغا حفيز كاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا غابن 121